kulantaa aanu raaxsan daa wadaa leedirkiinba meel walba dunida ka joogtaan iyo suurba muqayaga ay baqalkayga soo gaarayo aad ku soo dhawaataan warka telefishinka Soomaali Cable waxaan la diyaar aanigu Ismaaciil Bareese qodobada daawan doontaan kooda ku door korona waxa ay kala yihiin qof shacab aha oo lagu dilay isgoyska Sinaay ee Muqdisho iyo barnaamij ka dhacay goobta uu falka ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya oo mar kale dood ka yeeshay qodobada wax ka bedelka dastuurka ku milgaarka ah ee dalka Dowladda Hirshabeelle iyo masuuliyiin maamulkaasi oo ka qayb galay muraasabad lagu caleemisaaray maamulka cusub ee magaalada Johor. Qodobadaasi waxay kale nagu soo kordhayaa daawan doontaan inta socda warkayaga balse imika ku soo dhawaada qadar yar oo deegaanka bulshada. Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Warkii oo fidsan aan ku bilaabay qof shacab aha oo lagu dilay isgoyska Sinaay ee Muqdisho iyo barnaamij ka dhacay goobta uu falka ka dhacay wariyahayaga Saalax Cali Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya meedka la duugi maayo dhaawaca isbitaal la geey maayo waa akfar si degdeg ah loo keeno dadkii dilay muddo haraadka ilaa xaqeena laga helo waa soconaya ma joogsanayo madalena dhaafi mudana madaxweyne madalena dhaafi aan dhahayna مدن مدحوين مدال ندافي عند هنا هل كان دين عيدا وحا وحير كهر لغو دلي مرحون لغو مقعاب جري علي الداهر محمود مرحوم ka ayaa waqtiga la dilay la sheegay inuu ku sugnaa goobtiisa ganacsi halkani waxa ka socday mudaharaad kaasoo lagu soo horjeeday xubin ka tirsan maamulka degmada warta nabada oo xilka laga qaaday qaar kamid ah heladiisa oo la hadlay warbaahinta Soomaali Cable ayaa sheegay in marxuumka dilkiisa waa dil toos ah kaasoo ganacsi hortaagana xabadanno lagu furay maxuu aha saacadda abaari markii ay ahayd adiga maxuu aha 5 saac markay ahayd meelaha san qiyaasaya lagu dilay meeshan maxuu aha waxa ka bilowday howlahaas iyada ay ka bilowdeen mudaharaad dadka deegaanka markuu ugu horeeyay saxaqooda lagu lunsaday oo lagu dulmiyay dulmigaasna uu ka dambeeyay mudaharaadka isaga qayb ka muusan ahayn isaga goobtiisa ganacsiga hortaagnayba goobtiisa ganacsiga hortaagnay laakiin dadkiisu waa wax mudaharaadayo mudaharaadka guud ahaan dadka oo dhan muuqamimaayo waa qusay dadka oo dhan muuqsay oo meesha degan oo deegaanka ah xabada beegsi loogu dilay ay ku fureen ciidamada degmada saldhiga wardhigley ciida oo amar oo bixiyay waliba ninka taliyaha oo amar oo bixiyay dadkan halalaayo oo wiiray oo cad hadii ka mirooyinka ku dhagan dukaamanka la daba kac waa laga helaa amarka markuu bixinayay maxuu ahaayay waa la helaa waa wax cad oo ku talagalay ku talagalna oo ugu baxshay si ku talagalna loo sameeyay dadkan xuquuqdoodii inay ka hadlaan barnaamij nabad ee sameystaan ay isugu yimideen maxuu ahaa waxa lala beegsanayaan in xuquuqdooda la dafiro waay waxaan leenahay marka mudana madaxweyne madalana nadaafi aan dhahayna mudana madaxweyne madalana nadaafi mudana madaxweyne madalana nadaafi aan dhahayna mudana madaxweyne madalana nadaafi aan dhahayna oo nin walba dawladda wax ka ah oo xilahay u sheegayna meedka la duugi maayo dhaawaca isbitaal la geey maayo waa akfar si degdeg ah loo keeno dadkii dilay muddo haraadka ilaa xaqeena laga helo waa soconaya ma joogsanayo ilaa xaqeena oo kasoo hadlo gobolka Banaadir gudoomiye ku xigaanka gudoomiyaha ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ilaa ay xaqeena kasoo waramaan intii gabaaru naga dambeeyo muddo haraadka ma joogsanayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wiilka waxaa loo dilay haq darro gardarro haqaad xaad u muujaha loo dilay gobolka Banaadir matalaadiis waxaad u sheegaha loo dilay waxaa dilay nin la soo adeejiyey oo dhuuni qaata ah waxaa la yiraa faarax bayaan faarax bayaan talyaa qaybta Sinaay waana la yaqaan ayaa sugaa meel way isnaqaan ninka la hadlaayo hadda hadda u fiirsho waa yaqaan faarax bayaana dilay baxaan socon doonaa saaga waxaa dhaca dhimasho waxaa dhaca dhaawac raggii amarka sameeyeyna waa joogaan iyagoo xarago ayaan hadda banaanbaxayaasha qayb ka mid ah ay taagan yihiin
أنا أقول لك أن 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 لو بحنا ما بنامبحه مسعدونا إلا كان أودن بنفتك بعض إن شاء الله تعالى وأنا ما زنتي. برلمان كصومالي ياهو مركلة دوت كي الشيء هو قلبضة وحكة بدل كه الدستور كقوم الجار كه دل كه. ويا هيجا نمعم حدين عرضوا في هيا وربحين ترى إنه قد يعني سي. لوضع قال برلمان كجمهورية فدر على الصومالية حل بنا ضي سنة رضا هي ما أنت سوق بجبي ضد عطب كل بعض. أهاي أماك هاللي حقوق ده أساسية يوتشبات كموادنكا دوم يكحينك كوباد يقولها شعبك مرو سعدي ياسين عاجس مترى يا كلن كمانت شرب دومني سي وحنا مدن ياشا أي مركز كده ذن قلبك صدني كوباد إلا أفرتني كوباد وآ قلبك قدم بعطب كلباد أو كهاللي حقوق ده أساسية يوتشبات كموادنكا وكون خارك من ذا مدنياش الله بضع أقل أو سوتش يدنيا دود دودها كؤدن عطب كل بعد يسوق بجبين وهاي وقرن تقف إيو هيئات من لقمة قصب كرو إنه بحيو حك هذه قصب معها قفك هاي ذو حجر أو باريالا أو قفك مركو دنبي أما إيد لك ترسين هايو حقتي لو يديني هذه أنا لهنا قفكم بحين كروا حقة دعوين كي يباريال كي يهدى هوليه ناس عدا يا استاجي مركا قفك إن حقتي سيد لبتا وشيء والو قصبي هاي سيه هذا هاي لاجر صار كي يو يعتكس تو وحلقة ويديب حقتي ما بحين كرتي هندلي راد حقة واحد مدة وحي أقرن تاي قف iyo hay'ad minna luguma qasbi karo inuu bixiyo xog hadii aysan maxkamad amrin ama xeerarka jamhuuriyadda xeerarka jamhuuriyadda inuu qofka run sheego oo wixii xog hoos og yahay uu sheego ayay dhiirigelinaysaa ma dhiirigelinaysaa inuu qofkan xog bixin inta badan hadda xogteena waxay yaalaan meelaha private ka yaalaan xog caafimaad ay noqonaysaa xog maaragtay بنجيدين إنه قرن سواء حاصل إن هي برايفت أجا عن تكوها إنت أي دولة دي وهاي سو وحاكب بدن إنت برايفت كأي هيان مركا إن ماله شيء أم لا وحسو إن دينا عيدا ودنا إلاليان مارك تي حكتها شخصية وأنا أكتي هنا حكت شخصية دونك هذا ما أنت هيك كتاعن أنت دونك أو أي كلاب مارك تيار ولا ودي شركة دا مارك تي تلفون هذا يدوك مرايكم كوي كديدي مركا حكت شخصية سير الله إلاليو أهمية قارة إلى هذا حل كان للجو أولي بعدون كو ديجيتالية وحاكلون ربي لها جودي جاينة أفسومالي كنا مارت ضد قبراء أي كلا تشتان ولقلها فيج أي وحياها مركا قاركود كجرا أو رقم كسوبان أفسومالي هذه وحسن ليه وفيج واي مركا إن شرع الإسلام قوال قرتي لكن رقم كسوبان أفسومالي مارت مركي دستوري شرع اللي قال الله أساس ملها قدر كيس الله بعد qof kasta oo shaqaale ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ereyga aad ka tirteen ee aha abuuro ayaa sax ah marka waxaan leeyahay loo daayo inuu abuuro ama ku biiro urur shaqaale oo kale marka taasina saasay abuuradaas ku fiican tahay waa abuuran kara qofku isaga abuuri kara gudisha urur shaqaale isaga abuuri kara sidii soo abuuri kara faqradiisa saddexaad shaqaale kasta wuxuu xaq u leeyahay shaqo joojin erigan su'aal baa ka imanaysa joojintu wajiyo badan bay leedahay qofku shaqada isagaaba iska jooji karo kama tegi karaa sidiisaba marka erigan waxaan rabaa inaynu iyaro qeexido kale aynu ku darno oo af ku saabsan shaqada uu markaa hayo nimcaan maxamedin cabdulfaa soomaali cable tv xarunta golaha shacabka ee filargeys madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle iyo mas-uuliyiin maamulkaasi oo ka qayb galay munaasabadda lagu caleemisaarayay maamulka cusub ee magaalada Jowhar wariyahayga Libanukui ayaa warbixintan inoogu soo diray magaalada Jowhar munaasabad lagu caleemisaaray gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Jowhar ee caasimadda dowlad hirshabeelle waxana munaasabadan
kasoo qayb galay madaxweynaha dawladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaaw Xuseen, madaxweyne ku xigeenka dawladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Taagar Dabgeed, taliyaha ciidanka booliska dawladda Hirshabeelle Colonel Xasan Dhaciso Xasan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan mudane Sufuro iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe mudane Axmed Ameer Makraan iyo gudoomiyasha degmooyinka dawlad goboleed Hirshabeelle. Waxaan halkaa ku sugnaa kooxda hiddo oo halkaa ku soo bandhigtay heesa cajiib ah oo wareyn. Waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre. Soo kala xushay min saaxiibnood oo ka yimid qabaa'ilada oo qofka kasoo jeeda uu kuma talo odayaashaan ku ammaanayo. Sidaa daraaddeeda markii loo gudagalay doorashadii, aniga waa iska tuuqtamiyo, waxaan dhahay oo soo dadaaliyo lix sano todoba sano soo joogaa ahay qabyaan dhamaystiranaya qabyadaan dhamaystirta iyo ogolaada. Wiil oo maxaa ku yidhaahdaa wax bartay oo dadaal badan sameeyey ayaa wuxuu iga ogolaaday in aniga aan magaciisii codsigeyga uu fuliyo, sidaasoo asigana uu aga tanasuray inuu magaciisii ku soo saxo tartankii inuu ila galo golihii deegaanka oo sharafta badnaayna waxaan ka codsaday si aan qabyadaygu u dhammaystirto in ay gacanta ii taagaan. Sidoo kale waxa ayan halkaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Istaaga la isoo istaajiyey dhammaan dadka iga horreeyey iyo anigaba waa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ka mahadcelinteeda iyo erayada ku aadan in la yiraahdo. Waxaan leeyahay halkan waxaa ka dhacay caawa xaflad, cid kasta oo danaynaysa dowladnimada maamul wanaagga farxad gelinaysa. Gudoomiye Cismaan iyo tiimkiisa Maxamed iyo Jibriil, odayaashuna waa idinla hadleen. Kooxihii idin soo doortay fanka halkan ku soo bandhigayna waa idinla dardaarmeen. Tiimkiinii gudoomiyaasha degmooyinka halkan soo istaagayna waa idinla hadleen. Waxa laidinka sugayaa meesha laga yimid waad garanaysaan, meesha loo socdana waa halka hadda idinku aad joogtaan dhammaan. Intaasoo meel la dhigay waxaa ka wanaagsan hal kursi oo layskula wada shaqeeyo, ummaddana ku wada tacantaa ka wanaagsan. Gee waxa wuxuu keenaa badana oo beeqaan daranaha maqli jira idoo la haayo, wax hadday badihii waxay keenaan xoogaa imaarata waxqabadyo. Laakiin haddii halkaas layskula toos oo darfaa layskala qabto waa kacaa, wax fiican ayaana ka soo baxaayo. Marka aada iyo aada maaratay arrinka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha in la sii dardar geliyo degmooyinka dhiman, xataa haddii fan loo waayo xaatay oo hay-adaha fanka bixiyo ay yidhaahdeen wax ma hayno, waxaan aaminsanaynaa anaga dhisan karno, aysan fan badan u baahnayn. Wax kastana waxa waaye haddii aan sugu tagno dad maaragtay qaraab ka qaraaba la yidhaha mugta baashaas, waxaa la yidhahdaa nin soo qaraabtay aan qaraabka sii sugayna anaga, taasi markii layska dhaafay ka fiican. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdidaahir Guure Karoore ayaa halkaa ka hadlay. Caqabadaha haystay oo odayaasha caawa ka shanqariyeen waxaa ka mid ah halkan hadda waxaa caawa nala fadhiya laba xildhibaan oo deegaan doorashadu meeshaan tahay oo kuraasta ka qaatay meeshaan. Qaar ka mid ah oo sidoo kale kuraasta loo siiyeen waana tuuriyaan taleefanaday soo diraan. Mar kasta oo wanaag laga shaqeynaa wuxuna ka shaqeeyaan. Marka dadku isku nooc ma ahan. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo kale hadda doorashadii warshiiq gudoonka marka la dooranayo bilaaw dhammaad uu nala joogay si fiican noo garab istaagay. Gudoomiyaha goobtadooda ahay iyo rag badan oo joogayna waa jiraan. Arrinta ku saabsan golaha deegaanka brofesorkuna waa ka shanqariyay sida ay tahay oo dhan qodobada laga rabo qofka la doorto iyo nidaamka ugu degsan iyo sida Soomaaliya ka tahay. Horta ha la ogaado dowladuhu waa saddex heer: heerka federaalka oo madaxweyne Xasiiq xukumo, heerka stateka madaxweyne Cali Guudlaaw madaxweynaha ka yahay, heerka kale Cismaan Barre ah xukumo in la ogaadaan rabo. Markii doorasho dhacdo qofka la doortana waa madax, hadduu degmo ka yahay, hadduu state ka yahay, iyo hadduu qaran ka yahay. Adoo heli kara in lagu doorto warqad siyaasad lagu qoray oo magacaabisa gudoomiyaasha degmooyinka waxaan rabaa inay ka maarmaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaaw Xuseen ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha
ودكو أمانان تاي لبدا دقمو آدستي إن دقم دي جوورو عاسمة دهيد آدستي إن تي ورشي آد مر لبال لرسو إنت بواكو أمانا وعنسان كان ربنا إنت وصولو لسي دوادا لرباهي دقمو ينكا كالوحا ربنا مدقابا إن اي قوة اسمان هدي لأي رالي كان نغضو بشبا وحا ربنا الله إلا سدح إلا سو سارة دقمان ربنا سكر بس منا هلو وضو وسير دولانا دقم هكا شقيو وسير بحيان كان دقم وسير كأنا هكا شقيو دقم أقاسمها قودنا هكا شقيو أنا قولنا ديار وحارونا مالك استعولي اسكجرو إن أن إياتاقنو أن كلا قيب قادم نسيد قولها ديغان كأيكا ريس كوريسم الهايين سيدان أغو شاقنا نبادونا دقم دو جوهر نبادون كستا يكون نول هيرشة بيلي دقم كميدا وحان لأن نوان نقاقو أنتهاي إن أن قولها ديغان كاريسنو داد كان داداي دورتين إنه هجاميان ليبان عبد الله محمد ليبالك ما سمع لك يبل تي في جوهر hay'adda tayadhowrka Jubaland ayaa gubtay raashin xumaaday oo lagu qabtay degmada Kismaayo raashinkan oo ah 4 kun oo kish oo bur ah iyo 10 kun oo karton oo baasto ah ayaa ku dhex halaabay containerradii lagu keenay taas oo sababtay inay noqdaan kuwa aan dad ka soo koobo xoolaha ku habooneyn inay tuutaan hay'adda tayadhowrka Jubaland oo baarida raashinkan waqti badan ku bixisay ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay inay containerradii ay raashinkoodii halaabeen gaar u socdo isla markaana ay u soo rarto halka ay u qorsheeyeen in lagu gubo oo ugu dambeyntii dab lagu qabatsiiyay isku duba hay'adda tayadhowrka qaranka ee Jubaland Umar Abdi Ibrahim oo goobta raashinka halaabay lagu gubayay warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyay raashinka ay gubeen waxa uu ahaa waxaan ku gubeynaa banaanka duleedka magaalada Kismaayo raashin xumaaday oo isugu jira bur iyo baasto 4000 oo kiish oo bur ah iyo qiyaastii 10000 oo karton oo baasto raashinkaas oo ka yimid degmada caalamiga ah ee Kismaayo raashinkaasi waa raashin xumaaday oo halaabay oo aan u suubanin in ay binaadanku cunaan iyo xayawaanka toona raashinkaasi wuxuu ku xumaaday containerradii lagu keenay runtii oo ganacsato badan ay dib ka soo gaaray hantidoodii raashinkaasi markii uu dekada soo gaaray ayaanu anagu qabanay oo aan u sheegnay raashinkan inuu yahay raashin xumaaday kadib anagay ganacsatadii iyo shirkadii waday maxaan ku dhahay shixnada ama containeriska ku keentay waxa la isku afgartay in raashinkaasi la gubo sidaas aan maanta ku gubeynaa raashinkaas cadadkiisu inta dhan yahay waana raashin runtii aad u badan oo aan islahayn hadii uu si khalada magaalada ku geli lahaa dhib badan buu u geysan lahaa marka ganacsatada si gooni ah waxaan fariin ugu diri lahaa raashimada markay soo raranayaan inay iska jeegareeyaan containerada inay containeriska space ay siiyaan ama aan la buuxinin oo loo siiyo meel ay alaabtu ku neefsato iyo hawo ka hesho raashinkan waxaa la ii sheegay ama aanu ku aragnay containerada barkood in boco lagu soo xiray containerka gudihiisa bacahaasuna ay dhidid iyo huur keeneen warribodadaan helayno maarta qayb ka mid a marka ganacsatadu iyagoo u danaynaya badeecadooda iyo hantidooda waxaan kula talin lahayn inay aad uga fakaraan marka ay soo raranayaan alaabta midda kale anagu ka shirkad ahaan iyo ka hay'ad ahaanba waxaan u taagannahay ka shaqaynta iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubaland inaannu ka qabanno oon ka dhowro wixii khaldan hadduu cunto yahay hadduu cabitaan yahay hadduu shidaal yahay iyo hadduu waxyaabaha daruuriga yahay oo dhan horeyna sidan oo kale ayaanu marar badan u sameynay raashimo aanu ku gubnay taasina waa tu aan u taaganahay oo shaqadanada ah oo maasantiin gudahan intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa warkii aad kala socoteen telefishinka Soomaali Cable waxaa idin warramiyaani waa Ismaaciil Bareyse intaa ku kulmi doono warkan warka xiga waxaan kaga tagaa saas iyo manaal